professor ahmed ismaaciil samater ayaa habeennimadii xalay hoolka muhuraan ee magaalada ceergaabo ku soo bandhigay buug siyaasadeedka xisbiga kulmiya uu ku doonayo hanaanshada kursiga madaxtinimada waddanka mar labaad waxaana madashu ay soo buux dhaafiyeen aqoon-yahanada iyo midda dhallinyarta gobolku ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiya cabdinajax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye barodi jeex caasimada dalka Soomaaliya buu ka hirgalay mar labaad kii ku xigay oo kale isagana 17-kii bishii September buu professor Axmed Ismaaciil Samater carriga Ingiriiska uu ku soo bandhigay xaflad ballaaran oo boqolaal kun oo qof ka soo qayb galeen gobolka barodi jeex baa haddana gobollada markay noqoteen ugu horreysay insha Allah waxaan jecli barnaamijyada waxyaabaha kale oo kale in xagga bariga laga soo bilaabo oo ceeligaabo ay kow ka noqotay haddii la yiraahdo waxaan walaalayaal odhan lahaa gobolkani wuxuu leeyahay khayraad badan oo dabiici ah oo ay Soomaaliland ku faani karto ay dheer tahay gobollada kale ee baa jira ugu horeyn waxaan aad ugu soo dhaweynayaa professor Axmed Ismaaciil Samater gobolka Sanaag oon runtii maantana safar yar oo tribil oo galay ilaa iyo dayaxa aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii waa aragnimadii khibradda aan ka faa'iiday maanta runtii farxad weyn bay ahayd in badan oo Soomaaliyeen aan kula kulanno aniga iyo dhalinyarada aqoonyahanka gobolka Sanaag ayaan matalayaa National Party waxa loo oran karaa ururka ka soo baxa dhammaan waajibaadka xisbiga ka soo baxa dhammaan waajibaadka xisbinimo ee loo baahan yahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xisbiga kulmiye yahay mid dhammaanba ka soo baxay oo barnaamij siyaasadeedkii xisbigu maanta uu horsiinayaalo oo professor kamida professorada ugu qaalisan ee dalka jooga ama dadka ugu aqoonta badan Soomaaliland maanta ee noo tumay aqoon waayo aragnimo karti iyo wax kasta oo shaqsi bini'aadana lagu safeeyo wax uu hortiina maanta fadhiyo professor Samater ayaa wixii intaa ka dambeeyay dadka oo soo bandhigay buugga isla markaana ka jawaabay su'aalo tiro badan oo ay weydiiyeen dhalinyartii kulankaasi joogtay maxay yihiin marka arrimaha waaweyn ka soo saarnay idinkana kaliya noloshiina inay taabanayso ama mutacallimiinta halkan fadhidaha noqon ama the citizens ka degan maxaa guraay magaalada Xeerigaabo iyo Sanaag and beyond Soomaaliya aan noqon kow waxa weeye wada jirka waddanka iyo nabadgelyada security and national unity labada sababood oo socda arrintan ku saabsan corruption xoolaha ummaddu ay leedahay in la ilaaliyo la qadariyo waa very very important xisbigana way ka go'an tahay inuu jiro qanuun ama cudur burburiya dowladdii weyneeda soomaaliyeed meel kastoo soomaali joogtana maxay ahayd dhibtaas ay ka taagantahay system kastoo laga sameeyo ay khatar u tahay inuu burburiyo wuxuu ku sheegay inay tabiyaala tahay aniga laftigaygu waan la qabaa haddaba ee Soomaaliland ee xisbiga kulmiye ee raba inuu hogaamiyo professor waxaad habuura ama adiga ayaa qoontaada iyo daraasadii aad samaysay inaan xanuunkaas inagu dhici doonin oo ina burburin doonin maxayna halowr iyo xal haynaa feri intayna halkaa fadhida aniguna anigu kamid ah ma jiro qof maanta odhan kara totally boqolkiiba boqol aniga dhiiggeyga qabyaaladu way ka baxday ma jiro boqol imaam ahow boqol professor ahow boqol madaxweyne ahow ma jiro marka waxa halka la isku hayaa ma aha hebel maqabiil buu wataa mise ma waynu wadanaayo de waa taariikhda maxaan ku raahay laynagu raray wey laakiin waa la kala dadku way ka kala fog yihiin waxaas waxaanu 1991 markii diwso noqoshada Soomaaliland waxay noqonay laba sector baa jira private sector iyo public sector private sector-kii ayaa ka dheereeyay oo ka hor karay oo ka hor barbaaray public sector-kii sidee uu barnaamijkan uu uga qabanayaa oo isugu soo celinay waan anigu ogahay I said it this a little bit xisbiga madaxdiisa iyo maxaan ku lahaayay dadka maskaxda weyna way ogyihiin dowladduna way ogtahay tuuxdaantaleen in labada arxam ay kala dambeeyaan laakiin meelo badan baa jirto dowladdu ay ka horeyso
محمد علي سالح ماح سوماليو تي في ارقابو.